waxaan leeyahay walaalkay Cabdinuur soo dhawow sidii Cali sheegay meeshan waxa isku yimid hadaan iraahdo waa indhihi dalka Holland dadkii ugu aktifsanay oo rag iyo dumar ba isku jira macnaha dad urra ka shaqeeya dad shaqala dad beec mushtara waa badan hadii Ilaahay yiraahdo walaal soo dhawow waxaan cawada macnaa aan rabnaa inaan ogaano hadii Ilaahay yiraahdo xisbigaada ajandihiisa programkiisa jeedooyinkiisa waxa soo dhan inaan noo sheegtid hadii macnaa ala yiraahdo waxyaalaha aan anaga aan iyo gabdho badan oo aniga ila midana aad u xiiseyna waxa waaye doorka haweenka xisbigaada meesha uu ka qaatay iyo waxa aad aragtiin iyo higsigiina marka mar labaad waxaan ku leeyahay abow soo dhawow professor Cabdinuur mudane waa ku soo dhaweyneynaa waxaa caawa ku hor fadhiya mas-uuliyiintii jaaliyadda qaar ka mid ah qaarkoodna way cudur daarteen oo caawa way u suurageli weydeen inay meeshaan joogaan iyagoo aniga oo magacooda ku hadlayo waan ku soo dhaweynayaa caawa in Cabdinuur aanu ku soo dhaweyno casha sharaftan aniga waxay ii leedahay sharaf gooni ah marka laga soo tago siyaasadda aan xiiseeyo ee uu hortaagan yahay professorka waxaanu nahay nin ehel oo saaxiiba ah family oo saaxiiba ah marka aniga caawa shaqsi ahaan farxad gooniye ii tahay in aan xaafadeyda iigu timaado oo kugu soo dhaweeyo dadkan ku hor fadhiyo oo Soomaalida ah waxay ka yimaadeen gobollo kala duwan oo waddanka Holland ah oo meel walba ayay ka yimaadeen waxa kaloo jirta inaad iska ogaato la rabo siyaasadooda way kala duwan tahay waana khayr alxamdulillah in siyaasadda iyo aragtida ummadda ay ku kala duwan tahay haddii hal siyaasad leela noqdo waxaan u maleynayaa kistoyer waa la habaabayaa waxaan ka hadlaa doorka diasporaha walaashay gender issue ay ka haystaa waa igu jira gender issue laakiin mar walba waxaan dhahaa haddii aan ahay qurba joog waxaan ku joognaa adduunka 14% total population oo ah macnaha markii la fiiriyo almost 2 million dad gaaraya oo waddanka wax u qaban kara hadday noqon lahayd siyaasad hadday noqon lahayd dhaqaale hadday noqon lahayd social marka mar walba waxaan dhahaa annaga haddaan Soomaali nahay oo Holland aan joogno aan isku tayno inaan bal horta annaga aan midowno marka aan midowno waxaan qabsan karnaa markay mar walba waxaan dhahaa war midowga aan ka bilowno meeshaan joogno waa midaysanahay markaan dad soo dhaweyneyno laakiin wax qabadkan aan ka midowno aan ka midowno wax qabadka waxbarashada aan ka midowno waxbaradka siyaasiga wada danta dadka Soomaaliyeed aan ka midowno wax siyaasiga wada inuu waddanka wax u qabto aan ka midowno waddankaani ta meesha u socdo inaan ka qayb ka noqono marka waxaan ku leeyahay Cabdinuur waxaan rajaynayaa inaan noqotid siyaasi dadkeena diasporaha ah ku xira waddanka waa wada diaspora dadkii laakiin diaspora cududooda ka dhiga mid midaysan oo waddanka wax ka bedeli karta professor ku soo dhawo Holland sida ay walaalahay u sheegeen Cali Yaxye Zahra Faadumo mid ka duwan oran maayo hal mid unbaa aan ku midaysanayo Holland inaan weji siyaasad oo wadajir aan ku qaabilno qof kastaba oo dibadda noo yimaada ururka maanta aan magaciisa ku hadlayo oo doctor Cali iga wakiishay waa 65 urur oo waddanka dhan ka jira baahidaaday qabaan inay ka maqlaan ku dhageystaan siday u sheegtay Faadumo Dhiyaas barada raba inay ku garab taagnaadaan siyaasadaadana ay kula qayb qaataan ku soo dhawo Holland wasalaamu calaykum waraxmatullaahi kamba maarane hoy minnimo xornimadu lama la macaan dhashay hoy minnimo xornimadu lama la macaan dhashay hoy minnimo mahad celin nimcada kama maarane hoy midnimo maanta waa maalin la midoobay hoy midnimo maanta waa maalin la midoobay hoy midnimo iga dabdhaha ayan dabayl urin awood maalin la faydoye mark haddii ayan dabayl urin ran nicawdiisa udgale kii igu abdariyo nicawdiisa udgale kii igu abdariyo midka saka ordeka biyaha
waxaan is leeyahay marka hore walaalaha reer Holland ee caawa halkan nagu marti qaada xafladan munaasabadan walaaltinimada iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo Soomaalinimada iyo Islaamnimada ku dheehan tahay runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa mahad gaar ah dhammaan runtii waxyaabaha noo shaqeeya Soomaalinimada noo shaqeysa waxay tahay isu imaashada hospitality-ga isjaceylka israbitaanka yacni runtii waa wax alla looga mahdiyo marka shacabka in dowladda mid loo soo celiyo oo ay kalsoonida hesho dowladdu ay cadaaladii ay diyaariso booliska uu shaqeeyo security uu shaqeeyo dabcan waa la helayaa dariiq caruurtan yar oo la adeegsanayo waa caruurteenna waa yaa aabahood iyo hooyadood waa joogaan waa la yaqaanaa community-ga ka tirsan waa la yaqaanaa laakiin aabihi waxa uu leeyahay maxay haysaa hooyada waxa uu leeyahay maxay haysaa aw iskuuladeenni aw warbixinteenni aw kan marka dabcan waxaan qabnaa annaga dukaan Mareykanka ku yaala liraahdo Toys R Us halkan ku yaala Toys R Us Ingiriis ku yaala Toys R Us macnaa toyga waa on dadkii oo kale yani toygu walow uu yahay maaratay plastic laakiin waa on dadkii oo matalaya shabaab oo R Us caruurtaas waa caruurteenna dadka taageersan waa dadkeenni qabaailku waa qabaailadeenni soo Soomaaliyeey in la xisaabtamo oo la yiraahdo warkan shabaab ku dhimanaya waa annaga kan uu dilayo qarxinaya waa annaga oo labada dhinacba annaga ku baabanay ismaqleena oo caawa haddaad tiraahdo mortality-ga Soomaaliya shacabka Soomaaliya inta dagaal ku dhimato iyo inta tooday maaragtay qudradiisa ku dhimata inta waqtigooda soo galay inta gacanka gardaran dishay waxa dhimanaya haddaad aragto laa cadad walaa xisaab